الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين مركب وهو الرئيس وحنماد علينا يا جاليدا سويسرلان iyo gudigi isku xil saaray qabanqaabada kulankan iyo intii ka qayb qaatay runtii qof walba karaanka uga qayb qaatay dadaalkiisa waa uga mahadcelinaya magaaladan waxaa imid axaddi waxaan u imid inaan ka qayb galo shir lagu qabtay Geneva oo UN-ka ay qabteen oo howlaha aan hayo la xiriiray ujeedka koowaad oo aan rabay in halkan u imid wuxuu ahaa in shirkaas aan ka qayb galo laba maalin uu socday arrimaha geeska Afrika iyo Soomaaliya ku saabsan abaaraha isbeddelka cimilada iyo badqabka cuntada la xiriiray kabacdina waxaan kulan la lahaa dowladda aad dalkeeda muwaadinka ka tihiin tiina badan ee Switzerland wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ah Switzerland waxay ka mid tahay dowladaha taakuleeya Soomaaliya gaar ahaan xagga dhismaha nabadda iyo dowladnimada mid saddexaadna waxay ahayd inaan idinka aan kulanno oo jaaliyadda safaradeeda dhan ee dibadaha waxay daarnaayeen saddexdaas qodob in aan jaaliyadda la kulmo oo aan ku dhiirageliyo xasuusiyo xajmiga dhibaatada ee dalka taalla waad ka warqabtaan dabcan ahla leedihiin waan liinsoo wacaa waan liinla hadlaa arrin inka qarsan maaha laakiin in lays xasuusiyo lasoo dhoweeyo waxaan inkula dardaarmayaa waad aragteen dhibaatada horena waad uga warqabteen in aad intii karankiina iyo sidaa isku abaabuli kartaan iyo guddi samaysataan oo gurmadkaas aad qayb ka noqotaan dalkii iyo dadkii lagu gurmanayo dhiirigelintaasna runtii waxyaalaha aan u imiday ka mid ahay dalkeenna sidaa la socotaan fursadaha iyo caqabadaha ama dhibaatooyinka waa isbarkan yihiin waa isla yaalaan waa dal fursado fiican leh markii dhinac laga eego xagga khayraadka dabiiciga ah xagga dhulka iyo baaxadda uu leeyahay xagga dadkiisa say u yihiin dad maaragtay isku diin iyo dhaqan iyo luqad homogeneous ah xagga dadka say isugu dhaqan u yihiin oo ay u yihiin dad isleh iyo dadka naftooda inay yihiin dad dhalinyaro ah oo boqolkiiba 70 ka badan soomaali dadkeeda waa dad dhalinyaro ah dad hadda waxaa laga sheekeynayaa dowladaha khaliijka inay 70-meeyadii dhammaadkeedii ay ahaayeen dadaan waxba haysanin haddana dad hodan ah waxay ka faa'iidaysteen soomaaha kheyraadkii dabiiciga ahaa ay haysteen weliba iyaga dad idinkoo kalaa oo diaspora oo dibadaha tegay oo waxbarti kuma jirin oo ama khibradda dalka ay ku nool yihiin ama waayo-aragnimada soo helay kuma aysan jirin marka dad fursadaha hadda annaga aan haysanno oo kala haysta ma aha oo dad malaayiin ku dhow millions ay ka badan inta dibadda u soo baxeen wax ku barteen ganacsi ka abuurteen nolol ka samaysteen dalkoodii ay gadaal ugu noqdeen ma ahayn ayagoo saas ahayn haddana ka faa'iidaysteen khayraadkii ay haysteen dalkan hadda aad ku nooshihiin Switzerland dal khayraad dabiiciya leh ma aha sida idinkaba ogtihiin dadkiisa ay kala diiman yihiin kala luqadan yihiin waa ogtihiin oo kagama sheekeynayo 26 kantoona meeshaan ka dhisan waagii waxaa la yaabay federaalka dadka dirsaanaya aniga dabayaaqadii 90-kii jaamacadda markaan dhiganaa bilowgii 2000
مستر كيا هو فدرالك مركا ودمد عن فدرالك ودرسوا كمذا ولا يابي جري مركا لح إلى باتن كنتون أول ما سوسكن دولة جبرات يصدق كون أو من سبالتي أو دولة هو ساعة إيو دولة حكومة تتوقف فوضى حلكة مد بس سنة هاي نيو أفر لقضاء أوفيشال إيكتاه دتك إيكال ديميهين خيراتنا عن لهين ودنا كدنا دون جوه هذا سكوجرة محل هو كاني سبيرت كلو كاني معايا وحال هو كاني أقول إن أقول تمنال لسي إن كرتيد منال لسي أو 4.5 إيريه بها منال لسينين إن قف وقفك أو كا أقول إيواي أرنمي كرتيب بذين يهي لسوهر مريه سوما ساسي كوي ما دان مش أحكى لكم إيمان وحال ويقى أن أدل كان سايدك أكتهين با ساعد فرماجة شوكولاتة هاي بانجية أنت سيدي ستامبا يا واش يا سعد هذا هو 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 لكن هو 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 هذا تكتو خيرات منها جبان ما نكسر رجلي لا كل عوالي به وده بدل نوع عاصم مركز دت كودي فيريان دت كودي الاستان دت كودي الاستان عربها وده مسا ساجره وهم خيرات لهين أردن كمذا جوردن خيرات ملها لكن دت كأردن وده ما عرفت إني كشقيا العكس كت ماذا هي دول أردن حق جدا يكون الاستان ده مركز دتك ووحى ومهم سن هنتدى ومهم سن ابن آدم هيستو ودتك صوته دتك أي خيرات كان كفا إيدي كرا دتك وفا إيدي كرا وحنا كلا صوبيح كرا كنا نفع كرا هذا وصل دتك لسنين سيد النوك على خيراتك ساس جاج وبختين عيان أيوة وبيدي بدي باريه حاله كلوكي معلنتي شدالك دلك إن أيه لان يا جاجس لو بختنا ما كان هيا دد كيان هين دد اوديارسن دد ديسن دد مونانت سين هيا دد نمد يا اقونت كرتيده ما حددكي مركه ولا بابا هيا كو وحين دي دونا متقاني اه مايا وحان وانا الكهور جوغا قالدا انا غور تاغن دولده هبل انا غور تاغن بلايا كلا نو تشتي وحين انا عنا لما ربو صومالي والله تشهد وحسيني أخرناين أحكي جرى لما أرك النقطة شتى منك وحاجة دلسو بعيسد خيرات كأجى أديك أما مولنا يسد ضلك على أهرم سنة يسد مع صومالي كريل لو تشهد مسلم وما قد لا مسلم أهرم سنة والنور ما لا تشهد أيقني هذانا أفريقيا وما قد لا أفريقيا أهرم سنة كي يدرس كي نهرم الله كهر قادني كي أنا لعدين كي أنا قادني أيقنا لحيس دحدي قاتين ما أنت عيدن كودا نبدأ لنا ودن كودا وضق إحنا ما راح نسيد قنتها أسام كوب أحسننا أسقى الدنيا سكون تكاسل يوم يلعب نواجه حضلا يا حرني ماذا ناك ورقة هذاني وهنا سؤال أذك أنا سوي دينه ولا حنسيد قلنا ما ها سي كل عكرتها ضد كلا الدماء كلا أفقة كلا نقنة يا كلا ماركتي قبلة كلا ديجا عنا إن الدولة هذه ديك أكون إحنا وش تمها مشان إحساس أمها مشان هذا من نقضان سيكون دعك أرتا وأنا وحكبرنا ما سويس الله أنا أسجدنا ولا عنك ليه ما وأنا وحكبرنا وأرني ودي إن يا قانت أنا كقادين وحكروا مين مرة وأنا كه الله دوت كنت بدن جاليدا عن كلا هذا هذا كهر فريا وحب بدنه جنريشن كي كواد أما جيل كي كواد أو بدنتين كلا بعض ماشي متجوز صوتوا ما بدنا هنا يا سومالي سوما ما ركل الجيران لكن جيل كواد ولد ذلك يو كحرية جيل كان كواد مركو أبو عمر كان على ذلك عمري يأجل أسوي سموه تا ولد ذلك متجوز وحصوب حايا جيل كلا بعض جيل كلا مرك أيه يا جيران يو أبوتا بكت يو أدر أوجا حق الجرو العقد دري سائي مية قانون والولك أنقب وحوى هذا
dadka diaspora ah waa donorka ugu weyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku contribute gareeya, ama dadka deeqda ugu badan Soomaaliya geliya waa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. 1.5 bilyan mararka qaarkood waxaa dhahaa 2 bilyan oo dollar gadaal dalka ugu diraan. Deeqaha adduunka dhan haddii isku dara xataa nuskeed ma dhamma. Walwal waxaan ka qabaa ma sii socone lacagtaas haddii jiilkan hore oo meesha ka baxo maya ma sii soconayso. Jiilka labaad see ku dhici kartaa marka inaan arintaas hayno niman arrimahaas khatar ku ah jira dalkoodana bannaanka ka dhistay ilaa haddana haya waa jushkiga communitiga si fiican u darsa communitiga la yidhaahdo jushka dowladooda dhanba diaspora dhisa ilaa haddana diaspora haya oo ayaga ah. Waxay ku imaan kartaa laba mid marka in ilmaha aad dhasheen ama aan dhalnay haddaa aan isku xisaabo inaan qurbo joog ahay in aan barno dhaqankeenna taariikhda dalkeenna nolosha dadkeenna inaan ku xirno waa dow, ama ayaga kood inaan barano anaga saa iskula hadalnaba horta hadalku anaga go'an yahay moogtihiin moogta annaga generationkiina haddeertaan iyo ilmihiina idinka waxaa laga yaaba inaad umalaysa inaad isla socotii laaga waa kala go'antihiin. Sababtoo canuga markuu iskoolka tago berimo ilaa iyo secondary ilaa jaamacad taariikh kale dhaqan kale kaljar kale ilbaxnimo kale uu bartaa. Soomaaliya markuu maqlane dad uun baaba'san dhibaataysan argagixisaysato isdilaayo uunbuu ka arkaa keliya. Marka laba dadaal mid inaan bixinno waay ama inaan ilmaheenna barno dhaqankeenna waqti gelinno kaljarkeenna taariikhdeenna dalkooda aan ku xirno inay adagtaha laga yaabaa annaga kooda inaan horta aan barano. Hadda isu isaatiin idinka taariikhda iyo dhaqanka iyo buwaagta akhristaan iyo waxay daneeyaan iyo waxay waa ina because an ilmaha waa inaan isla hada shiina la rabaa oo isfahmi kartiin. Haddaad isfahmi karinin soo kac dugsiga aad masaajidka aad maanta aad ku hayso masaajidka dugsiga intuu yar yahay waa kula tagaa lakiin hadduu weynaado isma haysaan ogow. Marka waxaa la rabaa inaan ayaga saan u fahanno ay noogu arag annaga inaan dad jahilina oo dalka waxba ka warhaynin waa inaa idinka isku qasabtaan inaad waxbaratiin oo dalkan dhaqankiisa iyo taariikhdiisa iyo hidihiisa iyo wixiisa aad barta. Maalmood markaa la hadlay waxaan ku dhahay Swiss waxaan rabnaa laba arrin inay samayso dowladda marka wasaaradda arrimaha dibadda la hadlay safiirka iyo ku-xigeenkeeda ay la socoto in aad dowladda Soomaaliya toos u taageertaan. Waa ogtihiin dowladda Soomaaliya toos looma taageero adduunka mucaawinada ama horumar ahaato waxbarasho iyo caafimaad iyo horumarka kuwaas waaye ama ahaato humanitarian hay-adaha la marsiyaa because dowladda Soomaaliya weli laguma kalsoona. Waxaa loo haystaa haddii wixii loo dhiibo dad kala qaadanaya inay tahay si lagugu kalsoonaadane waa inaan la timaadaa wax lagugu aamino. Hadda idinka xawaaladda lacagta beri waa dhige kama shakisin markaa xawaalad diriisid waa Soomaaliya ugu hadda waa dad Soomaaliyeed ajnabi maaha waa hubtaa lacagtaada inaan faamilkaaga tagayso bankigooda haddaad dhigato Soomaaliya aad joogtid ama Salaam ama Premier ama wada bank kasto ah lacagtaada waa hubtaa inay ku ooleyso waa isku hadlay kartaa laakiin dowladda la iskuma hadlay karo ogaada waana Soomaali intana waa Soomaali kanna waa Soomaali labadaba Soomaali leh hadda ajnabiya maaha. Maxaa dowladda loo aaminaynin because dowladdu ma cadaynin wixii loo dhiibo inay si saxa u maamulayso wixii loo dhiibo waxaan ka hadlaa dowladihii soo jiray adduunka marka weli ma aaminin hay-adaha marka loo dhiibo UN-ka. Hadda aniga waxaan adduunka dhan aan u marayaa in Soomaaliya la gargaaro maalinta imaanayay gargaarka boqolkiiba lacagta la rabay boqolkiiba 18 lahay UN-ka markii aan la fadhiistay madaxweynaha magacaaba subaxii dambe waxay dhaheen 18% keliya hayno wixii loogu talagalay Soomaaliya in lagu badbaadiyo. Hadda ilaahay mahadiis dadaal badan oo la sameeyey 72-73% soo gaartay. Lacagahaas la bixinayo dowladda Mareykanka ugu badan tahay waana mahadsan yihiin dowladdan ay ka mid tahay muwaadin ka tihiin waxay ku dhacayaan UN-ka ama hay-adaha kale oo internationalka SAFE, ICRC, CARE, hay-adaha maqnaqsheen ku dhacaya.
aniga markii dadaalkayga inta badan doodayda waxay tahay haddaan dowladda Soomaaliya loo dhiibo in ha loo dhiibo qiyaadaha localka ee Soomaalida, ha la xoojiyo community inta jooga. Su-aashayga hortuna inii sheegaa marka communitygiina ma midaysan yihiin la yidhaahay, ma isku dad isku midaysan ma yihiin, dad ishaysta ma yihiin? Anika maanan jawaabin, waxaan ugu jawaabayna waa inii sheegaa waa ogahay haddaa midaysan tihiin ayagaa in casuumi lahaa. Sababtoo ah markay jaaliyadda midaysan tahay oo codkeeda midaysan yahay maxaa soo baxa effective noqonaya firfircoonideeda la arkaa. Not Switzerland keliya maa, waa meel walba Soomaalida si u kaaldaasanta. Maxaa keenay marka? Waxaa keenaya wax aan yaraysanayno, waxaan u haysanaa dowladda Swisska inaan go-aankeeda waxba ka qaban karin, dowladda London joogta inaan waxba ka qaban karin, ta Sweden joogta inaan waxba ka qaban karin, ta Norway joogta inaan waxba ka qaban karin. Saasaan aaminsannahay, laysinimada naga badatay. Ama waxaan iska aaminsannahay dadka inaan saameyn karin. Tusaale yar ayni siinaa, waxaa jiro nin la yidhaahdo Kolbasi, asalkiisu waa Sierra Leone oo ka imaada. Wuxuu ka soo horjeestay ninkaas maalo dowladda Ingiriiska waxay tiri dadka waxaan u celinaynaa Rwanda oo qaxootiga ah, dowladda Rwanda heshiis la galeen in loo celiyo. Ninkaas wuxuu ku biiray hay-ad waddanka ka jirta, hay-addii uu ku biiray oo la yidhaahdo Freedom for Torture Bias amar magaceeda ahay haddaan xasuusto. Wuxuu sameeyey, wuxuu taargetgareey ama hadaf ka dhigtay alleen labadii dowlad markay heshiiyaan dadkii yaa qaada diyaarad soo ma qaadayso, diyaaradihii uu jidku fadhiistay ninkaas. Diyaaraddii heshiiska gashaaba wuxuu ku abaabulaa, soo abaabulaa marka iyadoo la wareysanaha dhegeysta aniga. Diyaarad la yidhaahdo waddankan Spanish laga leeyahay oo la yidhaahdo Privilege Sky, diyaarad la yidhaahdo aa markii ugu dambeysa qaadatay kontraaga dadka inay daabusho ay ku celiso Rwanda, wuxuu sameeyey ninkaas 16,000 oo saxiix oo aruuriyey email u diray diyaaraddii oo yidhi ay cabasho ah ma qaadi kartiin dadkaas haddii la celiyo waddamadoodii lagu celinayo qaxootiga ay ka soo carreen dhibaato ay geysanayaan. Diyaaraddii waa maqla weysay. Wuxuu tagay headquarterkii Spain, xarunta ay ku lahayd diyaaraddu, asagii koox isla socota mudaharaad ay ku sameeyeen. Diyaaraddii waa dhegaysan weysay, 10,000 oo qoraal ay sameeyeen oo dadka celebrityska, sportiska iyo fanaaniintii u diray dhahay diyaaradda raacinina maxaa dhacay. Dadka waddamadooda lagu celinayo dhibaatada ka soo cararay, toojar ka soo cararay ayay qaadaa diyaarad xun waaye ha raacinina. Marka ninka celebrityga markii fariin u dhacdo emailkiisa waa helayaan ama contactigiisa. Diyaaraddii maxay tahay? Diyaaraddii la isla weydiiyey, diyaaraddii waa dhegaysan weysay. Markii ugu dambeysay shir caalamiyo diyaaradaha ay leeyihiin oo hol inuu ka dhacayo umalayna, ayuu koox watay shirkii oo waxay iska dhigeen dad ka soo qayb galay meeshay shir jiraan ku qabteen. Diyaaraddii waxay siiyey abaalmarin diyaaradda ugu xun inay tahay sababtoo ah dadka lasoo qaxootiga oo masaakiinta ay qaadaa oo la toojargareeyey dalalkii ka yimaadeen ay ku celisaa dowladda Ingiriiska heshiis meeshii shir jiraan ku qabteen. Miidiihii dhan ayaa intereski aa u soo jeesta. Diyaaraddii waa kasashay marka contracting. Waa halmi hay-adu ku biiray isagoo wax soo sameeyay. Marka qofka bini-aadamka haddii uu go'aansado inuu wax sameeyo waa sameyn karaa. Waxaan kaloo tusaale soo qaataa gabar yar anoo London jooga shir ka qayb galaya, yaa gabadhii soo ag fadhiisatay oo qolada hadda ii sheegaya Jewish ka tirsan Yuhuudda, muslimiinta iyo dadka kale diimaha duwana la isku wacay London ee 2005-kii markii ay qaraahyada ka dhici jireen Ingiriiska, waa la sheekaystay intay ka timid ayaga. Waxay ugu tiri communitygaasaan ka tirsanahay, hay-addaasaa haystaa, hay-ad yaroo NGO ah, hay maxaa qabataan ku yiri. Waxay tiri joornaalada Ingiriiska soo baxa ee kuwa la akhriyo joornaalada idaacada qeybeeda kale ma joornaalada bas weliba spreadsheetkay tiri kuwa waaweyn Guardian iyo Daily Mail iyo joornaalada la akhriyo waaweynka joornaalada waa kala duwan yihiin. Kuwaasaa waxay tiri subax walba waxaan fiiriya
wax ka soo horjeeda communitygaga haddii lagu qoro oo haddii lagu soo qoro maxaa samaynaysaa ku yidhi waxay jiri 50,000 oo email haystaa oo dadka communityga ka tirsan waa u diraa marka fariinaa u diraa waxaan leeyahay journalkaas ka ashtakooda waxaa soo nagu qoray fariinta u diyaarinaya waa loo gelinayaa 50,000 oo email waxay tiri 50,000 laga rabaa bis haddii 50,000 ay cabasho keento journalka ugu qasbaya inuu la noqdo wixii uu soo qoray hay-adda sharciga sharciyeysa miidiyaha waddanka u qoray marka waa la noqonaya average waxay tiri 25,000 qof aa u dirta 50,000 markaa u diro 25,000 ah aa ku dhufata hay-adda u dirta ka dacwooto joornaalada joornaalkaasna marka waa la noqdaa wixiis wayna ixtiraamaanay tiri joornaalada haddee fanka keenta aan ku yiri 50,000 qofood aamin hal baan bixiyay tiri xaafiiskane qaar isaga bixinaa gabar assistant yahay anigane iyo laba gabdhoodaan nahoo kali anigane intaasaan mushaarkaasaan aan ku bixinaa marka 50,000 qofood waa hal email iyo hal bound iyo joornaalada ingiriiska isaga celiyaan hal email iyo hal bound waa organisationka marka adiga ma sawiri kartaa taas in hal email iyo hal bound oo hal email la diro laga yaabo bisha dhanba inay laba jeer qofka u diro iyo hal bound oo bisha bixiyo xaafiis ugu furiya shaqadaasi ku haysaa hadhowd anaga waxaa leenaa nimanka hayuuda niman qatara waa adduunka unay haystaan aan ku sheekaynaa soo maa ma haystaan 300,000 waay markii ingiriiska aan ku ogaanay nambarkooda muslimiintana 3 million waa ka badnaayeen laakiin waa la kala dadaal badan yahay marka waxaan rabaa inaan ku dhiiro geliyo in aa cadaadis ku saartaan dowladda waa ku saari kartaan idinka haddaa community tihiin dowladda waa cadaadi kartaan waa ka qaban kartaan waa hubaa inaad samayn kartaan waxaan kusoo gabagabaynayaa annaga si aan dhibkaan uga baxno waxaan u baahannahay in laba extreme aan ka dhex baxno labada extreme maxaa waaye midkii diinta oo nimanka argagixisada hadda dalka dhibaatada ku haaya iyo haddaan kasoo gadoonna xaggeedna qabiilka labadaas leh waaye laba extreme waaye soo ma ama waa qabiil ama waa diin labadaas dadkan maxay ku nool yihiin marka oo idinka aad dhex joogtaan oo horumarkan gaaray waxay labadaasba xagga intay iska dhigeen oo diinta waa ku heshiy waddankan waa ogtihiin diinta waa ku heshiyi waayeen annaga muslimaana hal diinaan ba leenahay hata waxaa laga yaabaa hal madhab inaan haysan ayaga waxay isku dilaayeen taariikhda haddaa ku noqoto swiska protestant iyo katoliga isku dilaayeen waatee lix kantoona gooni u baxday inta kale ahay marka katolig iyo waxay isku soddon dagaalkii diimaha lahaa yurub aanu ka yahay 30 sano la isdilay marka labada extrem oo aan qaladka u fahamsannahay maxaa keenayo diintana mida wuxuu ku leeyahay anaa ka wakiil ah waa inaa saan u dhaqantaa saana u labisane intaa istaagi xaggaa mare zakadana bixina amarkaana samayn haddii kale wuu ku dilaa qabiilkiina midaa wuxuu ku leeyahay anaa kaaba qabiilkaaga aniina dhegaysto waaye anaa iga tirsan tahay laakiin annaga waxaan rana state inaan ka tirsanaano soo maa citizen inaan noqono citizen see ku noqonaynaa state loyal u ah dowlad inaan loyal u noqonaa rabnaa se ugu noqonaynaa marka waxa la yidhaha marka civic value ha jiro qiyam madani ah jiro marka oonan qabiil la ahayn kii extreme-ka ahay diinteena marka waxay ku fiican tahay waxaa ka mid a kaasay saacidaysaa diimaha kale waxay uga duwan tahay qiyamkaasi saacidaysaa oo waa cadaaladda oo waa sinaanta oo waa talada shuuruu dhahaa islaamka tala wadaagga oo waa maxaan kuu sheegahay isla xisaabtanka almuxaasaba in laisla xisaabtamo oo ogtiin oo taariikhdeeda marka gadaal ugu noqoto markii ay haydhaygeeda oo 4 khilaafii ugu horreeyay saasay ahayd isla xisaabtanka cadaaladda sinaanta sidii loo sinaay nabiga markuu leeyay faadima xataa hadday waxdo gabadhiisa waa macnihi annaga diinteena waxay ku fiican tahay ee diimaha kale uga duwan tahay waxay saacidaysaa qiyamka aan rabno ee madaniga ay saacidaysaa laakiin markii extreme laga dhigo oo xagjir laga dhigo way fool xumaanaysaa laakiin haddii mabaadideeda la aado oo sinaanta iyo cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo wadatashiga iyo saraynta sharciga iyo waxaasoo dhan waa qiyamka madaniga adduunka ilbaxa oo ku wada joogo waay isku isirna ma aha isku diinna ma aha isku afna ma aha laakiin that
values oo ka dhahay ay ku wada joogaan anaga marka diinteena value ku jira oo no sahlis haddana values u noqonin oo aan xoojinin oo aan ka shaqeynin qiyamkaas aan ka shaqeynin waligeen labadaas extreme la u dhaxeynina oo argagixisada oo diinteena sharafta ka qaaday ama hadda qabiilki qabiilka moogtahay waa wax temporary ah wax duwan noqon kara ma saas la wada ognahay si marka aan fursadaha dalkeena yaal uga faa'iideysano oo khayraadka ula soo baxno hadda waxa laga sheekeeyey qofaa shidaal ka dhawaajiso ma waa laga shidaalka laga tagi rabaa hadda renewable energy adduunku socda hadda waa ogtihin gawaarida waa aragtay idinka dee dadka soomaali jooga inaan loo sheegi kara laga yaabaa gaariyaha koronto ku shaqeeya oo inta jidka sidii jaanjarkii taleefonkii la jaarji garayna gaari aa taleefon ahaan loo jaarji garayna dad inaan u sheegi kara laga yaabaa dalka jooga laakiin 2050-ka adduunka dhan waxaa la rabaa gawaare inay koronto wada noqdaan shidaal yaa wax ku falaa marka annagana waa noog waxaa shidaalkeenna labanaan bixi karaan ku hayna waaba laga tagaa shidaalkii intaona expire ka noqonin soo la soo baxna maaha oo ka manaafacaadno dowladihii haysta hadda waa kuwaana hadda idinka yurub hadda qabowga socdaa la yidhi ruushia shidaalkii ceshtay markaad dhegaysato yurubiyaanka qaarka weliba climate-ka iyo greenka waxay ku leeyihiin waa fiican tahay ruushka inuu shidaalka goosto dadka waxay xoogga saarayaan in energy-gii kale la raadiyo oo laga maarmaba shidaalkii ma ogtahay marka ha haddii marka shidaalkii laga maarmo annaga shidaalka tee geynayna marka intuu shidaalka macnaha leeyahay waaba 20 sano maba ka badnaba waa inaan la soo baxnaa dhulkeennana waa ku bicaawdi marka mar kale waa in mahadcelinaya wacyigeennan aan kor u qaadno aana isku dayno inaan mar kasta ismuraajicayno si aan dee duruuftan ku jiri karne saanna kuma noolaan karne dadkeennana saas uma noolaan karaan waddankeenna oo qaniga oo khayraadka buuxana kama gaajo karno see ku imaan kartaa marka waa inaan caqligeenna attitudekeenna behaviorkeenna waxa dhan aan bedelnaa si kasto oo iskugu dayno inaan institutionada dalkan yaallo dad badan oo diaspora way dadaalaan waxay isku dayayaan inay koobiyeeyaan sida Swiss u shaqeeyo sida oo Ingiriis u shaqeeyo sida Mareykanka u shaqeeyo koobiga waa la sameyn karaa laakiin waxaan la koobiyeyn karaa inii sheega waa fikir ma la koobiyeyn karaa waa dhaqanka hab dhaqanka culture-ka lama koobiyeyn karo caadaadka lama koobiyeyn karo inaad subaxii shaqada aad jeceshoo shaqo u soo kalaado oo shaqada aad qof jecel aad tahay shaqadaada ixtiraamaya wax la koobiyeyn kara maaha attitude-ka behaviour-ka dhaqanka culture-ka waxaa rabta ku magacaaw waxaas lama koobiyeyn karo runta inaad sheegto oo cadaalad inaad ka hadasho inaad runta sheegto oo waa aragtay dadka hadeertaa qof been kuu sheegaa ma aragtay laakiin yaaba qof hadda been kuu sheegaa ma aragtay suusoo ku dhex nooshiini qof inta kugula soo kala been kuu sheegaa weli ma aragtay maba jira dadku waaba ka koreenba waxaas waxa waa ma taqaana dhaqankaas waaye midkaasna annaga waa inii sheeg waa ku celinaa diinteennu ku jiraa laakiin diintiya waxaanu kaga dhigay keliya inay tahay waxyaalo oo fiqi ah iyo waxyaalo adag iyo maanta dha sheekhi wuxuu ka hadlaa gabadha iyo saan hala yeelo intaa ka dhaco iyo adag intaa mara iyo kan waxyaalihii values-ka ahay qiyamka ahay oo horumarka bini aadamka asaas u ah oo diinteenna ay la timid xoogga lama saaraayo oo cadaaladda ay ka mid tahay oo sinaanta ay ka mid tahay oo xuquuqda ay ka mid tahay oo mas-uuliyaadka ay ka mid tahay oo maaragtay sharciga inuu sarreeyo ay ka mid tahay waxaasoo dhan kama hadlayaan dadkii marka waa maasanti waa ku dheereeyey mar kale waa inii mahadcelinaya waana ka xumaa inaan waqti kooban aan ula joogo intaa anaga ka badan waa sheegeynaa waa maasanti masalaamu calaykum.